Professor Cabdisalaan Yaasin oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii dalkan horeeyay sanad oo magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka ista wuxuu ka hadlay doorashooyinkii dalka ka dhacay oo tilmaamay inay ahaayeen qaar Soomaaliland magac u soo jiiday waxa kale oo soo dhaweeyay professorku isbeddelka oo uu tilmaamay in dadka reer Soomaaliland sugayeen isbeddel dalka ka dhaca isagoo madaxweynaha cusubna ku booriyay inuu soo dhiso golo wasiiro ka tiray yar kuwii hore ee Soomaaliland uga soo jiri jiray professorku arimahan ka hadlayna wuxuu yidhi horta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba waynu hambalyeynaynaa qofaana waan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkaba farxad weyn baan ay noo tahay sida runtii Soomaaliland in arrinteenni ay si guulo ku dhammaatay taariikh wanaagsan aynu u dhignay dadkeenna weliba dhaxalgala idinka dhalinyaradiina dhaqan waynu lahaan jirnay doorasho weligeenba oo waxawey taariikha ay tahay inaan idin sheego laakiin dee waxay tahay Afrika maanta markaad eegto meel weyn baynu maabka aynu kaga naalaa khariidada Afrika iyadoo aan leyna aqoonsan aqoonsigiina taasaa insha allahu tacaala sabab u noqon waxaan weynay xukuumadda ay samayn doonto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda ay samayn doonaan aad iyo aad baynu ugu hanweynahay waxaa hanweynantaana waxaa keenaya mid walba oo cusub horta waa loo hanweyn yahay in ay isbeddel samayso waana shay dabiiciya hase ahaatee imika dee muddo toosanooda baynu joogno dabac badanna waa inaga muuqdaa waxaan aynu u baahannahay in halkan aynu joogno aynu aad iyo aad iyo aad isu geejino oo dhinac walba hadday tahay dhinaca dhaqaalaha hadday tahay dhinaca bulshada hadday tahay dhinaca ictiraaf raadinta hadday tahay dhinaca adeegyada bulshada ay ka mid yihiin tacliinta iyo caafimaadka iyo dalka dhismihiisa iyo wadooyinka intaasoo dhanba waa hawl inoo taallo aynu ka filayno dowladdani in ay wax weyn ka qabato wixii kuwii hore qabteen inkastaba ha ahaadeena wax weyn kusii darta ayaynu ka filaynaa kow laba waxaynu ka filaynaa dowladdii hore ama xukuumadii hore way inagu bateen oo maarata waxaa dhaqan inoo noqotay in ay golayaasha wasiiradu tiro badan ay lahaan jireen waxaan kale inu ka filaynaa golahan wasiiradu inuu tiro kooban uu noqdo taasna waxa ay u noqonaysaa in tiradeeda la yareeyo haddaana dee dhinac kaleba ka eegin awooddeen iyo dhaqaalaheenni iyo halkaynu maaratay imika taagannahay waxaa aad haddaad dhinaca kale ka eegto dowladaha waaweyn hore u maray dee muddada weynna soo jiray dhaqaalaha badanna haystay ingiriiska ka mid yahay maraykanku ka mid yihiin dowladahoodu aad bay xukuumadoodu aad bay u kooban yihiin wareyaashoodu wasiiradu aad bay u kooban yihiin oo tusaalahaan haddaan siiyo maraykanku 15 wasiir kama badnaan xukuumadoodu dowlad tira yar oo taya leh dowlad tira yar oo taya leh marka la doonayo markaa dadweynaha waxaynu u sheegaynaa dadkeenna dhaqankii hore markaa inaanu soconaynin oo dee madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka inaan dadku odhan intay ay u qabsadaan saf ay mid walba aanana wasiir nasi reeruhuna aanay odhan in wasiirku nagu yaryahay ama wasiirna lama siinin wasiirku ma aha aad meesha ku arkayso kursiga dee mid wax inoo qabanaya waxa inoo qabanaya waxa weeyaan waa xukuumadda iyo camalka laga rabo horumarka la gaarsiinayo dalka oo dhan ee ay ka mid tahay in dadkii shaqada dhalinyarada loo sameeyo Professor Cabdisalaan Yaasin wax ka weydiiyey waxay maanta u tahay in Muuse Biix Cabdi ay taariikh dheer isla soo mareen ay maanta madaxweyne noqdo Professor Cabdisalaan Yaasin wuu soo dhaweeyay arrintaasi isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi waxay noo tahay guul weyn madaxweynahan imika uu Muuse Biix Cabdi bedelayo axmed maxamed maxamed madaxweyne axmed maxamed siinaayo isaga laftiisu waxa ahaa hogaamiyaashii halgankii xoreynta Soomaaliland iyo raggii hawsha badan ka galay dib soo celinta maxamed xubnaanideenna sidaas leeg in labnadii hore la dhisay lagu labineeyo aqalkii imika waad ogtood ee guryaha sees baa lagaga bilaabaa seeskii waynu dejinay mogtay weliba sees qoto dheer baynu dejinay
laakiin waxa imkay noo haray inaynu gurigi binaynaynu dhismo guriga in la binaynaana maartay ma hawl yara oo waxay u baahan tahay tacab aad iyo aad u far badan ayay u baahan tahay marka isagoo bedelay mujaahid bedelay maanta waxa laga filayaa mujaahidkii hore wixii uu taray inuu ku sii binayo oo wax weyn dusha ka saaro wixii dhaliilahaaya uu lahaana inuu daboolo oo maartay dabeedna ku kalo waa bani aadam shaqal dhaqan bani aadam iyo camal bani aadam laga maayo maartay in gaab siiyo dhaliil hase ahaatee waxaa laga filayaa in uu tii imika muuse uu wax ku sii daro oo uu si wanaagsan usii dhiso oo dalka kan imika ay noqoto dal sida runtiiya xataa mujaahidiintii dayaca tirsanaysay lafteeda oo aan fursada imika halka kan u qaadanaya in ay noqoto in ay tirsadaan in daryeelka intii ay helayeen in badanoo aan helayn baa jirta intii helaysayna in loo sii badiyo intaan helayna in la gaarsiiyo dad kale dhammaantoodba soomaalida hadda oo dhanba mid snm ahaa iyo mid aan ahaynba mid taageeray iyo mid ka soo horjeedayba ismaan axmed ismaan star tv hargeysa